kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada taariikhda superstarka laga dambeeyay koonfur hindiya Sultan Mahesh Babu, kaasi oo dabcan 9 bishan Agoosto 44 jirsaday, wuxuuna dhashay 1975. Mahesh Gathamaneni oo magaciisa ku caanbaxa u yahay Mahesh Babu wuxuu ku dhashay magaalada Chennai ee dhulweynaha Tamil Nadu. Sidoo kale tan waa dabcan mid ka mid ah atoriyaasha ugu caansan ee taariikhda fanka hindiya soo maray, si gaarna awood ugu leh dhinacaas iyo koonfur hindiya, gaar ahaan la shaqeeya Telugu. Mahesh aabihiis waa jilaagii caanka ah ee reer Telugu ee lagu magacaabo Krishna, halka hooyadiisa la dhaho Indira. Mahesh wuxuu dabcan kasoo jeedaa qoys ka kooban 5 caruur ah oo dabcan walaalkiis ka weyn Ramesh Babu aflaanta iyo Jalasalame walaashiis Manjula ayadana aflaanta iyo maalgelisa ee gabar kale ugu magacaabo Priya Darshani. Sidaa darteed, qoyska Mahesh Babu waxay ka kooban yihiin 5 qofood. Aabana waxa uu Krishna oo aflaanta jilejilay. Mahesh Babu waqtigiisii ugu wacnaa ee dhalinyaranada intuu ahaa iyo waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay magaalada Chennai ee dhinacaas iyo Tamil. Inkasta oo Telugu yahay, haddana Tamil waqti ku qaatay waxaa sabab u ah aabihiis Krishna ayaa wuxuu ka howlgali jiray dhulweynaha loo yaqaano Madras. Markii dambe ayaa koonfur hindi la kala bixiyey oo loo kala saaray Tamil iyo Telugu, laakiin marka hore waxaa la isku dhigi jiray Madras Industry oo fanka waxaa loo soo shaqo tagi jiray Madras. Xaruntan waxay ahayd Chennai. Sidaa darteed, aabihiis Krishna oo ka howlgali jiray dhinacaas iyo Chennai ayaa waxaa dhacday markii wiilka Mahesh inuu ku barbaaro meeshan uu ku dhashay. Aabihiis Krishna wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u mashquul badan, sidaa darteed ayaa lagu magacaabo Durgama ayaa soo korisay wiilkan soona barbaarisay. Salamada Mahesh Babu aabihiis wuxuu ahaa qof aad u jecel caruurtiisa, laakiin waqtiga aad waayay xilligaas ay aflaanta badan u sameyn jiray awgeed wuxuu sameyn jiray weekendiga markii ay tahay sabdiga iyo xadoo kaleeto inuu imaado kollejka wax ku bartay caruurtiisa, waqtina uu la qaato ama ciyaaraha cricketka markii ay dheelaan xeebta ay ku dheelaan Jinaa ayuu la ciyaari jiray. Sidoo kale Mahesh Babu aabihiis, ninka lagu magacaabo Krishna Babu, wuxuu dhigay marnaba magaciiga ha sheeganin, haddii aan magaciiga sheegatiin wuxuu yiraa daraasada aad baranaysiin dhibaateedu ku noqon doontiin shaqsiyaad saxaafad soo jiita, ardaydana mar walba ay hadalhayaan, waxbarashadana dabcan meel fiican ka gaari waasi. Mahesh Babu dugsiga sare wuxuu kaga baxay magaalada Chennai, ayuu kaga baxay gaar ahaan kollejka lagu magacaabo ST Bid Angola Indian High Secondary School, ayuu ku dhameeyay waxaana isku fasal ahaayeen jilaaga koonfur hindiya ee Tamilka tirsan. Ninka lagu magacaabo Karti Sifa Kumar oo inta badan Tamilka uu yiraan Karti, salamada Mahesh Babu wuxuu ka dhawaajiyay ama uu sheegay superstarka Fijay inay isku kollej ahaan jiraan, inkastoo aysan isku fasal ahayn, laakiin hal kollej ayay wada dhameeyeen. Mahesh Babu wuxuu ahaa shaqsi waxbarashada average ku ah ama dhexdhexaad ku ah, sidaa darteed waxaa u suura gashay in waxbarashada ku dadaalo oo dhameeyo. Weliba waxaa la sheegay ugu dambeyntii wuxuu ka qaatay shahaadada heerka koowaad ayuu qaatay, gaar ahaan jaamacadda degreega loo yaqaan ganacsiga ama commerce-ga ayuu bartay, wuxuuna ka qaatay kollejka caanka ku yaala Loyola College oo ku yaala Chennai. Marka ninkan Chennai wax ku bartay, Chennai ku dhashay, Chennai kusoo barbaaray. Kadib markii waxbarashada uu dhameeyay, Mahesh Babu wuxuu la kulmay directorka lagu magacaabo El Satyanda, kaasi oo dabcan geeri dhinacaas iyo dhulweynaha loo yaqaan Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, waxaana halkaas uu ku bartay muddo 3 bilood ilaa 4 bilood sida filimada loo jiro. Halkaas ayuuna ka bilaabay dabcan barashada film jilista ah. Sidoo kale Mahesh Babu dhibaatada qabsata waxay ahayd markii uu dabcan film jilista baranay ama graduationka uu dhameeyay, iyo sidoo kale shaqada fanka markuu galayaba. Luqadda dhibaato wuxuu ku qabay Telugu, maadaama uu Tamil kusoo qoray, Teluguna ma akhrin karin mana qori karin luq, marka inta badan fanka Teluguna wuxuu yahay luqadooda ku qoran yahay, luqadooda laga rabo markii inuu akhriyo. Ninkan waxay ku noqotay dhibaato, sidaa awgeed wuxuu sameyn jiray hadalada laga rabo filmka inuu ku hadlo dhanba wax xifdin jiray, soo xifdisan oo hor imaan jiray kamerada. Marka waxay ku noqotay film sameeyayaasha dhinacaas iyo Telugu wax la yaab leh ku noqotay, nin aan af Telugu aqoonin oo wixii loo yeeri inta xifdi ku hadlay dadka xataa waa la yaabay. Markaan waxaan eegaynaa Mahesh Babu iyo sida fanka uu kusoo galay intii u dhexeysay 1979 ilaa 2003. Mahesh asigoo 4 jir ayuu wuxuu booqday goobta filmka lagu magacaabo Nida lagu duubay 1979, kadibna waxaa dhacday in muuqaal yar lagu daray filmka oo Mahesh Babu uu qayb ka noqdo. Wuxuuna ku matalay walaalkiis filimkan Ramesh Babu ayaa hogaamiye ka ahaa Ramesh oo yar ayuu film ku matalay. Kadib waxaa la isla arkay bandhigiis jalniinka inuu fiican yahay, waxaana u suura gashay in ka badan ilaa 8 film inuu kasoo muuqdo uu doorar yar ku leeyahay qaybihii ugu dambeeyay 8-maadkii iyo sidoo kale 9-maadkii. Inta badanna wuxuu kasoo muuqan jiray aflaanta walaalkiis wada ama aabihiis wada ayuu dabcan doorar yar ku yeelan jiray, laakiin markii dambe aabihiis ayaa dabcan wuxuu ku booriyay ama dabcan dhahay fadlan waxbarashada diiradda saar, wuxuuna dhameystay waxbarashadiisa heerka sare. Kadib ayuu Mahesh fan kusoo laabtay. Sanadii 1999 ayaa Mahesh Babu si rasmi wuxuu u noqday atoore weyn oo filimada hogaamiyo, waxaana loo dhiibay filimkii ah Raja Kumaradu oo ay la sameysay British Cine, waana film guul weyn gaara oo Mahesh Babu u suura geliyay inuu helo titleka darajada Prince ama Sultan ama Amir oo ilaa maanta dan loogu yeero Sultan. Mahesh Babu waxay ka raacday filimkii Raja Kumaradu oo British Cine la sameeyay. Filimkan wuxuu ku qaatay abaalmarinta Soo Galootiga ama atoora ugu wanaagsan ee Telugu,
oo dabcan loo yaqaan Nandi awal labada filim ee u xigeen ee kala ahaan Yufraja iyo Famsi laakiin nasiib darro waxay ka noqday kuwa ganacsi ahaan guul daraystaan ninka lagu magacaabo Mahesh Babu wuxuu ku soo naalay filimkii lagu magacaabo Muraru oo uu director ka ahaa Krishna Famsi mashruuca Muraru wuxuu ahaa mid ka mid waayihiisii kan ugu fiicnaa Mahesh Babu sameeyo wuxuu u noqday film guuleystay salaamad awal maran ayuu ku qaatay waxaana u noqotay markaa sanadii 2010 Mahesh Babu inuu fanka telugu saldhigtay 2002 filimada u soo baxay ee kala ahaan Takari Donga iyo Bobby labada filim ganacsi ahaan way ka fashilmeen inkastoo bandhigiisii aad u wanaagsanaa Mahesh Babu sanadii 2003 waxay ahayd sanad uu san waligii salmaami doonin wuxuu la imaaday filimkii classic ah Okadu oo ila jilaysay Bomika Jawla filimkan wuxuu noqday industry hit ama all time blockbuster noqday sidoo kale tan waa filimkii lacagaha ugu badan soo xaray sanadii 2023 karoor ayuu xilligaas soo xaray oo maantadan lacag ahaan u dhigmatay in ka badan 500 karoor markii loo fiiriyo lacagtii waligii ee ganacsigu uu sameeyay wuxuuna ku qaatay markii ugu horeysay abaalmarinta shirkadda Film Fair Award ee bixiso qaybta atooraha ugu wanaagsan ee Telugu bandhigiisii classic ah Okadu ilaa iminka kama haro sidoo kale isla sanadkaas wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Nijama oo la jeesay gabadha la Rakshita inkastoo filimkan ganacsi ahaan ka guul daraystay haddana bandhigiisii uu sameeyay awgeed wuxuu ku qaatay abaalmarinta Nandi Best Actor Award bal markaana aan diiradda saarna Mahesh Babu iyo markii uu sameeyay aflaan waaweyn intii u dhaxaysay 2004 ilaa 2010 waxaa dhacday Mahesh Babu dabcan filimkiisii lagu magacaabo Nani inuu noqday mashruuc kaleeto uu la sameeyay Amisha Battle inkastoo mashruucan sheekadiisii la amaanay haddana uu ka guul daraystay ganacsi ahaan wuxuuna soo baxay horaantii 2004 Nani markii uu flop ka noqday Mahesh Babu wuxuu bilaabay inuu dib isku aruuriyo sidoo kaletana uu ka fikiray aflaanta uu sameynayo filimkiisii xiga sidoo kale lagu magacaabo Arjun asagana ganacsi ahaan uu ka guul daraystay waxaana dhacday Mahesh Babu dabcan nasiinay inuu galo oo uu wax yar nasto laakiin directorka lagu magacaabo Trivikram ayaa wuxuu u keenay sheekada filimka Athadu Mahesh Babuna asagoo taxafud ka muujinaya ayuu doortay sameynta filimka Athadu laakiin annada history taariikh kala dhacday waxaan la jeesay gabadha lagu magacaabo Trisha Athadu wuxuu noqday all time blockbuster ama mid ka mid aflaanta ugu weyn oo ay sameeyaan Telugu mashruucan soo baxay sanadii 2005 Mahesh Babu ma hilmaami karo wuxuu ku qaatay abaalmarino badan oo ay ku jirtay inuu ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaan Nandi Award Best Actor oo ay Telugu bixiyaan Athadu wuxuu soo xaray 25 karoor oo wuxuu ka tilaabay rekordkii uu sameeyay Okadu marka laba industry hit ayuu sameeyay labada rekordna asaga ayaa iska jabiyay Mahesh Babu 2006 Mahesh Babu wuu soo rogay cilmi haddana wuxuuna la imaaday filimkii classic-ga noqday ee Bokiri kaasi oo soo baxay 2006 waxaana u sameeyay director-ka caanka Bruce Jagannath Bokiri asagana wuxuu noqday industry hit ama all time blockbuster ayuu noqday rekordkii uu sameeyay filimkii Athadu cagta ayuu mariyay filimka Bokiri waxaa la sheegay ku dhawaad 2 sano tiyaatarada Telugu inuu saaray Mahesh Babu wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Film Fair bixiso markii labaad ay ku guuleystay oo Telugu ah filimkan wuxuu soo xaray in ka badan 67 karoor ayuu soo xaray sidoo kale tan wuxuu noqday mashruuc classic ah sanadkii xiga ee 2006 Mahesh Babu wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Athidi oo la jeesay gabadha Amrita Rao oo markii ugu horeysay ka soo muuqatay Telugu oo Bollywood ka imaaday waxaana maal geliyay filimka Athidi walaalkiis Ramesh balse nasiib darro mashruucan gabi ahaan buu burburay inkastoo lacag qaali ah lagu iibsaday kadib markii filimkii Athadi uu Mahesh Babu ka burburay sanadii 2007 xidigan wuxuu qaatay nasiino 7 bilood ah 7 biloodna wuxuu qaatay dhinacaas iyo dabcan campaign dhinaca siyaasadda ayuu galay asagoo walaalkiis ka caawinaya sidoo siyaasadda ugu guuleysan lahaa xildhibaan uu noqon lahaa Mahesh Babu waxaa la tagtay shaqadii siyaasadda iyo campaign-kii uu galay 7 bilood markii uu maqnaa kadib wuxuu saxiiday filimka lagu magacaabo Qalija laakiin Qalija intii la duubayay ayaa waxaa dhacday setback weyn dib u dhac weyn filimkan dhacday 2008 ayaa shaqadiisa bilaabatay 2010 ayaa la dhameystiray filimka Qalija xataa Mahesh Babu wuxuu ku sagtay gabi ahaan inuu joojiyay kadib markii ayidii soo korisay oo dabcan muddo soo haysay markii uu Janaay ku noolaay ay geeriyootay sidoo madaxaaskiisa Namrata Sharad Gar waalidkeedan way geeriyoodeen saadatad Mahesh waxaa la soo kordhay murugo xad dhaaf ah wuxuu ku sigtay shaqada fanka inuu iska joojiyay laakiin markii dambe aabihiis Krishna ayaa Mahesh la hadlay oo yiraahday dabcan nolosha hore u soconaysa adigaan hore u soco filimkii Khaliija ayuu dhameystiray 2 sano kadib ayuu Mahesh shaashada ku soo laabtay laakiin nasiib darro Khaliija wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guul daraystay inkastoo Mahesh bandhigiisii la amaanay soo laba kacleyntii Mahesh Babu iyo soo ragal celintii aan caadiga ahayn uu sameeyay intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2014 hadii 2011 Mahesh Babu oo taageerayaashiisa hamoon u qabaan wuxuu la imaaday filimkii lagu magacaabo Dokadu oo ay la sameysay gabadha loo samanta filimkaana wuxuu noqday hit weyn asigoo dabcan noqday sidoo kale mid ka mid aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen sanadii 2011 Mahesh Babu wuxuu ka helay filimka macaash xoogan salaamad waxa uu soo ragashay filimka lagu magacaabo Dokadu inuu Mahesh Babu ku qaatay abaalmarinta Film Fair Actor Award oo maadaama uu sameeyay bandhig heer sare oo aad iyo aad looga helay Mahesh oo waayay wacan bartan ka galay wuxuu la imaaday sanadii 2012 filimkii Businessman oo Kajal Agarwal la sameeyay Bruce Jagannath uu director ka ahay mashruuca Businessman wuxuu noqday hit kala weyn kaasi oo dabcan safka hore ka galay aflaantii 2012 Telugu sameeyay lacagaha ugu badan soo xareen Mahesh dabcan wuxuu galay jawi degan oo kale waxa la sheegay sanadii 2012 Konfur Hindi oo idil Mahesh Babu waxa ka lacag badnaa lacagaha filimada lagu sameeyay ninka lagu magacaabo Superstar Raj
Rajnikanti oo kaliya. Rajnikanti ama Jastalo wuxuu filimada ku qaadanayaa 20 karar, sidoo kale Mahesh Babu waxa la sheegay 12 karar filimada inuu ku sameeyay waqtigaas. Mahesh sanadii 2013 wuxuu bedelay xeerka ayuu bedelay ee Telugu, wuxuuna ka soo muuqday 25 sano kadib filimkii ugu horeeyay Telugu ee lasugu keenay 2-3 actor oo durar dhameystiran ku leh filimka. Sida caadiga ah Telugu waxa lagu yaqaan ama koonfur Hindiya filimada hal actor kaliya hoggaamiyo, laakiin xeerkaas ayaa la jabiyay 2013 markii filimka lagu magacaabo Sithama Fitikalo Sirmalaji 2 ee isugu imaaday damca Mahesh Babu, Ventikesh iyo Barkash Raj oo sarabta loo yaqaano. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn. Mahesh Babu wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Award qaybta actor ugu wanaagsan ayaa lagu siiyay bandhigii uu ka sameeyay heerka sare awgeed filimkan. Suldaanka Koonfur Hindiya sanadii 2014 wuxuu la imaaday laba film. Midkiisii koowaad wuxuu ahaa director Sukumar, filimka uu sameeyay filimka loo yaqaan One Nicodine, kaasi oo psychological thriller ah ama wuxuu ku jilaa nin maskaxda laga hayo mar walba dhibaatadii waalidkiis loo gasay dib u xasuusanayo. Nasiib darrada Nicodine wuxuu ka noqday mashruuc guul dareysta ama disaster ah oo burburay maadaama sheekadiis daawadaasha ay ka heli waayeen. Sidoo kale filimkiisii kale oo la imaaday Mahesh Babu ee lagu magacaabo Agadu, asagana gabi ahaan buu ka burburay, wuxuu noqday flop ayuu noqday, waxaana la jilay gabadha lagu magacaabo Tamanna. Sidaa darteed 2014 sanad wanaagsan uma ahayn Mahesh Babu maadaama labada film uu la imaadaba Nicodine iyo sidoo kale Agadu ee ganacsi ahaan labadaba ka burbureen. Suldaanka mar walba ee ka wareerta uu soo ragal celiyaa, haddaba soo ragal celintiisii 2015 ka bilaabatay ilaa iminka waxay taagan tahay meeshii ugu sareysay. 2015 wuxuu la imaaday director Cortala Siva, filimkiisii classic ee lagu magacaabo Siri Matadu oo ila jilay Suruti Xasan, waana filimka midkii ugu horeeyay uu noqday producer ama film maalgeliye asigoo sameystay shirkadda lagu magacaabo Mahesh Babu Entertainment. Sababta uu film soo saaray uu noqdayna waxay tahay Mahesh Babu inuu yareeyo qarashaadka filimaha uu ku qaato, maadaama film hadduu uu wax ka maalgelinayo ee noqonaysa faa'iido inuu wadaago lacag xoogan ku qaadanay. Filimkii Siri Matadu ee blockbuster taariikhi ah sidoo kalena wuxuu noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray ee Telugu sameeyaan. Wuxuu ku qaatay abaalmarinta actoraha ugu wanaagsan ee Filmfare bixiso. Tani waxay ka dhigtay marka Mahesh in saldanad kale oo gaar u gaaray. Siri Matadu oo fariintiisa aad looga helay awgeed kana hadlaya nin taajir oo dabcan gudaha Hindi inta ku soo laabtay tuulo dhan dabcan dadka ku nool wax u qabanaya magaalada dabcan horumarinaya. Waxaa dhacday dabcan in fariinta filimkan laga wada helay jilaayaal badan oo Koonfur Hindiyan waxay ka dhawaajiyeen miyiga inay ku laaban doonaan ee tuulooyin badan horumarin doonaan. Sidaa darteed Mahesh Babu qudhiis wuxuu ku dhawaaqay tuulada asal ahaan uu ka soo jeeday lagu magacaabo Biriblam inuu gacanta ku dhigay oo asiga dabcan magaaladaas tuuladaas la wareegay oo uu maalgelinayo wadooyin u dhisaa isbitaallo u sameynayo dadkana dabcan iskuullo u dhisaya. Marka wuxuu noqday filimkaas wacyigelin dadka dabcan dhiirigeliya ayuu noqday filimkii ahaa dabcan Siri Matadu. Barstaarkan sanadii 2016 wuxuu la imaaday filimka Rahmat Safam oo ay la jileen Kajal Agarwal iyo sidoo kale Samantha. Nasiib darrada filimka Rahmat Safam wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday weliba ganacsigiisii heerkii laga filayay uu gaari waayay maadaama filimkan sheekadiis daawadayaasha aysan ka helin. Mahesh Babu ayaa soo ragal celiyay wuxuuna la imaaday filimkii Spider ee directorka caanka ee AR Mudugraad. Inkastoo Spider hami weyn laga qabaadana ganacsi ahaan uu fashilmay, lacag xoogan ayaa la geliyay filimkan waxayna sababtay khasaare xoogan lagala kulmo. 2018 Mahesh Babu uu soo ragal celiyay wuxuuna la imaaday filimka Ra'iisul Wasaaraha uu ku jilay Farad Anne Neenu ee la wada gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mashruucan uu u sameeyay saaxiibkiis Cortala Zifa ayaa wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah ilaa iminkan laga sheekeeyo. Doorkiisana wuxuu noqday mid classic ah oo si weyn dadku u soo jiitay, iyadoo lala yaabanaa filimkii Farad Anne Neenu. Haddana Mahesh Babu sanadkan 2019 wuxuu la imaaday filimka Maharshi oo soo baxay horaantii bisha May. Maharshina waa dabcan waa filimkii uu kaga hadlayay muhiimadda ee dadka beeraleyda in la taakuleeyo iyo beeraleyda muhiim inay u tahay nolosha. Filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Jahaji. Filimka lagu magacaabo Maharshina wuxuu noqday blockbuster weyn ilaa iminka sanadkan 2019 aflaanta Telugu sameeyay midkiisa lacagaha ugu badan soo xareen waa Maharshi oo dabcan darajo aan caadi ahayn gaaray. Mahesh Babu haatan wuxuu dubis ku wadaa filimkiisa weyn labada suga ee lagu magacaabo Sailor Nikabaru, kaasi oo la daawan doono 10 Janaayo 2020. Nasiib u aanan lahayn superstarkan Mahesh Babu noloshiisa gaarka. Markaan fiirino xidigan waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Namrata Sharad Gaur oo kamid ah atriishooyinka filimada jiljileen, waxayna dabcan isfahmeen inta ay duwayeen filimkii Famsi oo bilowgii qarniga la daawaday. Kadibna waxaa dhacday muddo 4 sano jacayl inuu ka dhexeeyey, ugu dambeyntiina sanadii 2005 ayay isguursadeen 10kii Febraayo. Waxaan xusid mudan lamaanaha noloshooda inuu kusoo biiray wiil lagu magacaabo Gautam Krishna oo dhashay 31 Agoosto 2006, inkastoo wiilkan uu ku dhashay dhicis ama waqtigiisa bilaha uu ka hormaray. Sidoo kale 20kii Julaay 2012 Mahesh iyo Namrata noloshooda waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Sitara. Mahesh Babu sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay qof sadaqa badan ama inta badan ba hay'adaha maxalliga caawiya, waxaana dabcan ninkan xeerka ama u diiwaan gashan 300% dakhliga sanadkaasa soo gala wuxuu ku bixiyaa hay'adaha jaaratiga iyo siyaasi ay u caawiyaan dadka masaakiinta ah. Waxaa la sheegay Mahesh Babu inuu la shaqeeyay hay'ado kala duwan oo maxalli iyo dadka caawiyo, asagana wuxuu leeyahay ururo samafalo oo uu dabcan lacagaha uu helo dakhliga uu siiyo si ay dabcan u caawiyaan dadka masaakiinta Hindiga ee faqriga ah ee u baahan waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka iyo daryeelka gaarka ah. Guud ahaan taariikhdan ka sheekeynayna Mahesh Babu, intaas ayaan kusoo ilaaneynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channel-kayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.